halkani waa markaska waxbarashada islaamiga ah ee imaamu shaafici ee xerada qaxootiga ee xagardheer. waxaa isugu soo ururay haween danyar ah oo codsanaya in laga caawiyo wixii ay ku afuri lahaayeen bishan barakaysan ee rabadaan ee foodeenu ku soo haysa. haweenkan danyarta ayaa dhowr rabadaan oo ina dhaafay uu markaskan imaamu shaafici ku caawiyey lacagaha iska soo ururiyeen dad muxsiniin soomaaliyeeda, laakiin sanadkan tirada iyo baahiduba waa ka badan tahay intii hore sababo la xiriira nolosha xeryaha qaxootiga oo aada hoos ugu dhacday. Yacni waxaanahay dad masaakiiman ah, dad oo yatiiman haastaan, dad oo sokor qabo, dad dhiigkar qabo, oo wuxuu ku soo mahaysan anahay intaa inta joogto waa in iska gaajeysan oo masaakiin ah. Waxaan ku afurnana maba haysan ilaah nool og, yatiimna kul waa isku mid iskumidana yatiimna haysana sokor dhiig karaa la qaba makaste qaxootigan joogna makaste dad kaar qabinaa jiro, dad kaar qabaa jirto, aniga kul meel joog boona hataa ma haysto. Dadkii oo dhan saas ay u badan yihiin, dad boona haysanaa jirto, dad kaar haysanaa jirto, aad iyo aadaa loo gaajaysan yahay bisha rabadaanka falligeeda makaste. Inankana muraadkiin allah nii sahlo na caawina. Dad qaxooti baan nahay, qaxootiga dhadhaab ku nool, waa iska rafaadsan nahay. Dad baan kaar qabin, dad baa xanuunsan, dad baan rag la xiriirin, dad baa ilan rajooyin haastaan, dad baa agooma haastaan. Maadaama bishii barakaysnayd rabalaanka ay fooda nagu soo haaso, waan codsanaynaa dadka walaalahayna inayna soo caawiyaan. Guddoomiyaha markaska imaamu shaafici Mukhtaar Subaan Dhaqani ayaa dadka Soomaaliyeed ee khayrka jecel ka codsaday in dadkan danyarta la afuriyo bishan Rabadaan. Dadkan aad arkaysaan ee aad u jeedaan ee tirada badan ee qoysaskan oo ah qoysas dad muslimiina oo danyar ah oon waxba haysanin, qaarkood kaarka qaxootiga ee wax lagu qaato aanan haysanin, oo qaarkood mataqaanaa cid kaalmaysa oo garab istaagta oo caawisa aan haysanin. Marka walaalayaal, dadkan walaalaha ah waa dad danyara. Halkan waxay uga barteen bil waliba oo soonaynaan afur ugu qaybin jirnay, bil waliba ayaan siin jirnay. Marka waxay dadka walaalaha ah ee muslimiinta ay ka codsanayaan, maadaama bishii Ramadaan ee barakaysnayd ay nagu soo wajahan tahay, gacantoodana aysan waxba ku jirin, isla markaana ay diyaar u yihiin in ay soomaan, ayaa waxay ka codsanayaan dadka walaalaha ee muslimiinta in la soo caawiyo. Mukhtaar ayaa ku dheeraaday fadaaisha ay leedahay in la afuriyo qof sooman bishan barakaysan ee Ramadaan. Walaalayaal, Nabiga Caliyi Salaatu Wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yiri qofkii qof afuriya wuxuu leeyahay ajirkiisa isagoon waxba laga nuqsaaminayn kii la afuriyey. Marka walaal, isku day Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeye in dadka walaalaha ah ee qaxootiga jooga, ee danyarta ah, een waxba haysanin, in waxa Ilaahay adiga ku siiyey ee jeebkaaga ku jiro aad qayb ka mida ka sadaqaysatid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaad wax sadaqaysatid, waxa alla hartay buu Ilaahay kuugu barakeyne. Axmed Cabdullaahi Jaamac, Axmed Deere, Jubbaland TV, xeryaha qaxootiga.